dr ibraahim meesha fadhiyo iga horeeyey culunta caafimaadka de waxaan u malaynayaa inaan anigu la cibsiqiir noqonayo gudoomiyaha ruuxiga ah ee qaranka somalilan ahna musharaxa madaxweyne gudoomiye faysal in badan bay dadku taariikhdooda ka hadleen laakiin aniga shaksiyan faysal waxaan u ahay labo qof oo saaxiibana ah xagga siyaasadda runtiina gudoomiye ku-xigeenkii gobolka marodi jeex oo muddo dheer doorashadii ugu horreysay baarlamaanka xisbiga u cid gudoomiyaha guddida doorashada ee gobolka marodi jeex speciali waxa aan kala soo shaqeeyey oo anigoo xubinta xisbiga u matelayay xisbiga waxaan ahaa gudoomiye ku-xigeenkii waqtigaas faysal waa nin shaksi waa shaksi u macaan shaksi kasta oo reer somalilan ah faysal waa shaksi u dhega nugul dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay iyo disabilityga iyo qof kasta oo reer somalilan oo jilicsan faysal waa gudoomiyihii ugu horreeyey ee xisbi qaran intuu soo dhaqaaqo isagoo xisbi qaran ah xaafadda daami oo ay gudoomiyeyaasha xisbiyada kale ay diidan yihiin inay tagaan lugihiisa intuu ku tegey madarasad kasta kuraasteedii intuu soo iibiyey iyo bugaagteedii uu waxeeyey waxa uu dhex tegay ciyaalkii garoomada garoon dhan buu u iibiyey dirayskoodii iyo kubadahoodana bil kasta iyo sanad kasta iyo teeram kasta oo ay ka qayb galaan bulshada gabooye ciyaaryahanadoodi iyo sbortiskoodu isaga ayaa qabay dirayskooda faysalow waxaan ku leeyahay gudoomiye ama madaxweyne anaga madaxweynead noo tahay beesha gabooye abaalka ay ku abaalka aada u gashay runtii kuumay gudin waayo raggan horkacaya beelaha gabooye waqtigan siyaasadda matelaya maaha dad aqoon fiican ku leh waa dad siyaasadda ku cusub xaalmarin baanu ka bixin doonaa insha allah waxaan kaa ballan qaadayaa aniga oo ku hadlaya magaca ururka somali minority organization in sweden waxaan kaa ballan qaadayaa inaan qadiyadda arrimaha dibadda kaala shaqayn doono xusbi ahaan aniga oo xusbiga kusoo xidhi doona midowda yurub xubnaha siyaasiyiinta ugu cadcad dowladdan sweden xubnaha siyaasiyiinta ugu cadcad oo aan beritoola laga bilaabo aan arrintaa dhaqaaqidogu ku dhaqaaqi doona insha allahu tacaala anigu waa qofkii waa xisbigii ugu horreeyey ee aan si cad intaan usoo garab istaago gudoomiye xisbi aan uga ololeeyo qadiyadda sweden xukuumadda sweden aan kala hadlo waa xisbigii ugu horreeyey waxaa iga ballana fasalow inaan gudoomiye aan noqdo shaksi si voluntariya si aad beelahayaga gabooye u garab taagnayd inaan qadiyadda siyaasadda dibadda kaa garab istaago ayaan ballan ilaahay lagu qaaday anigoo magaca ururka minoritiga isticmaalaya haddii allah weyna awooda la aqbalo waxaan ku faraxsanaya caawa inaan madashaada imaado xisbigaaga imaado xisbigana waa xisbi run ahaantii u cid ah beelaha gabooye haddaad kelmadda aad maqashaan u cid waa side of gabooye waa dadka gabooye xisbiga keliya gabooye u cid ah gudoomiye anaga madaxaad noo saaran tahay abaalkaagana gudi kari mayno jisaar baanu kugu noqonay xaalmarin baan caawa ka bixinayaa insha allahu laakiin waan ka shaqayn doonaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu